waxaan leenahay cidda wax loo diranaya jiniyeynsi waxay doontaba ha ahaatee waa inuu noqdaa maxay cidhamaane ku sifowda ninkii shalay ku xaday ee doraad ku xaday ee tii ka horraysay ku khiyaameeyey saa dambana inaad doorataa snot logic caqliga wax geli kara maa kaddiijiiye wasiir kala quusatay inaad madaxweyne ka dhigata haddana caqliga wax geli kara maa kii mu'adinka noqon kari waa inaad imaam ka dhigta caqliga wax geli kara maa kii xisaabiyaha ku fashilay organisationka xisaabin kari waa in organisationka madaxa looga dhiga waa inuunan ka fakeri all the system meeshu doonaaba ha ahaado maamul mar hadday timaado ninku waa inuu ammaano leeyahay qof wax lagu aamini karo waa inuu yihi thani lamr qadiya labaad baa jirta oo u baahanayana ammaanada iyo daacadnimadoo qura laguma helo shaqada wadaad baana oo keliya igu dhiibiyana socon mayso waa in wax kale la socda lagu ogolaya wadaadnimadaada iyo ammaanadaada laakiin waa inaad mu'ahilaad kale certificate kalena waa inaad sidataa waxaa ka sheegaya waa maxay iyo licilm qofku waxaanu rabo in loo dhiibo waynu aqoon u leeyahay waxaanu rabo in loo dhiibo hadduu imaam noqonayo imaamku shaqadu qabto waa inuu leeyahay aqoon hadduu organization maamulayo organizationkan shaqadanu qabto waynu aqoon u leeyahay aqoontu aqoon xoogeedna way noqon kartaa mid maskaxeedna way noqon kartaa dadka badh buu nebigu kala taliyay inaanay shaqada dadka u qaban iyagoo dadkii u fiicnaaya muxuu ku yidhi abidar alghifaariy axad saxaaba kuwii ugu hor islaamay ka mid a muhaajiriintii ka mid a nin la yaqaanoo macruufa ka mid a nimaan diintiisa iyo ammaanadiisa iyo iimaankiisa la dhaliilayna ayaa wuxuu nebiga ku yidhi alaa tastacmilli ya rasuul allah shaqooyinka maad wax iiga dirtid buu yidhi ilahay rasuulkiisiiyo shaqooyinka maad wax iiga dirtid wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innaka imra'un daciif innaka imra'un daciif war nin jilicsan baa tuu nebigu ku yidhi jileeca ma diintaa looga jeeda ilaa wallah abaadar diintiisa jileec kuma jirin nin iimaan leh oo min asaabiqiin ilawaliin ka tirsan buu ahaa laakiin waxaa la leeyahay qiyaada ma qaban karti qiyaadadu mawaahib ilahay uu bixiyo iyo kuwa muqtasib oo la barta labada wa ilaah yacni qofku wuxuu shakhsiyana la siiyo giftisa iyo wax barasho ku saabsan oo qaabka wax loo maamuliyo waxa kan labadaba way leedahay saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya innaka imra'un daciif bale isagoo la dardaaramaya buu lahaa laa tuwaliyanna xadiidkii tilmaamayay nebigu ku lahaa labana weligaa madaxa u noqon buu yidhi cid ka badan tahay laba qof hatay isu timaado haduu madaxa ka noqonay buu nebigu ku tilmaamay waxaan leenahay waxay u baahan tahay in labada dhinacba laga hubiyo.